محاكا كسو بحاي كولان كي ديح مرايشان كميدا ورور سياسة دياد كتيرا قداها سومالي لان يدن كراها ودن كدين ماري قوم الدوين كيو قدن بيسيبا كسوغنا مغالا ده هرقيسي عاسمة ده سومالي لان كونا ديدالا ييينو حالكا قارو موران كان محافظ كي معارض كا سومالي لان ودح حايا يكو عادن دين عدورة شوينك كولان ايال بابادو وحيدنا ايينو اي حالا يكو ييشين دن كراها ودن كدين ماري ايا شمتان ورور سياسة دياد ايينو واربحين تينا كسو كوبينا urur siyaasadeedyada ka ah miday waaberi ilaa iyo sidoo oo kale ururka barwaaqo ayaa magaalada Hargeysa kula yeeshay danjiraha wadanka diin maarigu muddooyinkii ugu dambeeyay u kala dab qaadayay mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland waxana khasab ku noqotay inuu la kulmo saamileyda siyaasada Soomaaliland waqtigan haadirka mustaqbalkeeda go'aanka ka gaaraysa oo ay ka mid yihiin urur siyaasadeedyada 10 ka ah saaxada siyaasada ku soo biiray waqtigan haadirka كولان كان ايال بابادو وحيدنايين اي وضييشين ورور سياسة دياد يادا سوماالي لان شانكا ميدا يدن كراها ودن كدين ماريغا يا وحيو تشيدا دي سواي يونو كاعود صدو تناسل اي كتناسلان دورشادا ويتيغا دي افراد لغسوغا يا سوماالي لان ورور هذا يا صحاب تبادا ما داما او كولان مدي كلي او لييشي معارض كي يا حكومة دعالوا اي كسور دمادين واي قوامدو دكوات كايستين دنجيرها يا حلكر هذين يي ورور سياسة ديادو وين اي تناسل وقت كان حاضر كعصميان هسيها تيجان افكا يي كلفتين سو تشيدين تو سميي دنجيرها ودن كدين ماري وحنا اي شيغان شعب كتشمورية دا سومالي لان بقول كيبا تضباطن ان ايغو وكيل كيهين ووقت كان حاضر كاها يدون ايان سياسة دا ايو ويتيغ عصوب اي مستقبل كسومالي لان ان ايديغ عصوب كشبان si ay taasi uga rumeyaan waxa ay sheegeen hoggaamiyeyaasha urur siyaasadeedyada ee shanta ah in ay waqti adag iyo tacab adag u soo mareen herdankii iyo doorashooyinkii Soomaaliland ka soo qabsoomayay ee isreebreebka ururada iyo asxaabta badan oo iminka wajigii afraad la sugeeyo marnaba aanay ka tanaasuli karin mowqifkooda maadaama uu yahay go'aan shacab oo ay wakiil kaga yihiin iyo ergada tanbeesha caalamka ka socota ayaa kala kulantay wajigabixii ugu weynaa urur siyaasadeedyada waqtigan haadirka ah gudaha Soomaaliland mustaqbalka kale waxana ay ka soo guleeshay ergada beesha caalamka ka socotay shantan urur siyaasadeed iyadoo aan wax isafgarad la gaarin kulamadii hore ayaa ilo xogaali waxa ay noo xaqiijiyeen iyaga laftoodu inay ku soo dhamaadeen iyadoo aan wax isafgarad la gaarin maadaama qolo waliba ay ku adkeysanayse go'aankeeda maalmaha fooda inagu soo hayaa ayaa ergooyinka beesha caalamka ay dhexdhexaadinaya muranka doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland la soo xoojin doona sida ay ilo xogaal inagu soo simeen waxana aynu warbixineyna dambe ku soo qaadan doonaa wajiga ay ku dhexdhexaadin karaan mucaaradka dawladda iyo sida oo kale urur siyaasadeedyada ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed